waxaan barnaamij ka helay degdega u qabtay waxaan arkayay propaganda aad iyo aad u fara badan oo la wareejinayo social media. Waxay CPP di labadii huwan oo iskaashaday ayaa hortooda yareeda informationka ay wareejin jireen ayaa dirtaba waxay soo wareejinayaan social media iyaga oo ina leh muuse bihi ina kaahin iyo adna aadan ayaa qalabkii Soomaaliland soo iibiyey. Waxaan arintaa dilaalka ahaa madaxweynaha Jabuuti Enagar. Waa cajiiba markaynu ina kaahin iyo adna aadan iyo madaxweyne Muuse Bihi Cabdi oo ah eliidka ama dadka hardcoreka Soomaalilandariska ah ee wadankan struggle-kiisii yacni ku suntanaa marka laynaga dhaadhiciyo qadiyadii Soomaaliland ayay iibiyeen. Midda kale qadiyadda Soomaaliland maaha qadiyad shaksiyaad keliya ka gooba, madaxweynaha ahaado, ku-xigeenkiisa ahaado, wasiiradiisa ahaadaan, waa qadiyad ay mujtamaca reer Soomaaliland iska leeyihiin oo ay runtii meel uga tanaasulayn. Haddaba waxyaalaha la yaab kale maanta ku arkay, waxaa jira wax kasta oo horumar ah oo ay Soomaaliland gaado oo aad uga naxiya cadowga Soomaaliland ama huwanta qoyinka traditionally cadowga ku ah Soomaaliland iyo qolo iminka samaysmay. Laba huwan baa jira, waa huwan inaga dhexdeena joogta oo had iyo jeer jeel in qaranku jab iyo dhibaato iyo burbur uu galo, kuwaasoo iyagu ka doonaya inay arrimaha caynkaasi kaga faa'iidaystaan doorashooyin waddankan lagu qabto oo la yidhaahdo dowladdaasi ayaa jabtay oo baabaaday. Maaha hadda Soomaaliland baa jabtay oo baabaaday maaha, oo shacabkii baa baabaaday maaha, waa koronaya dowladda iyo waxa iyagoo ka kala galdan iyo Soomaaliland. Haddaba waxaad moodaa in baraha bulshada ama meelaha social media ee la isticmaalo ama mediada cadowga iyo had iyo jeer huwanta guduhu ay meel alaan ka yihiin oo ay had iyo jeer isku meel kasoo wada saaraan. waxay naga dhaadhicinayaan inoo sheegayaan qarankii baa lasoo iibiyey. Guulahan diblomaasiyadeed ee shirkani soo saaray waa shir gilgilay ama aad iyo aad uga cadhaysiiyey kuwii leadershipka uu ahaa huwantii ama kusoo duushay jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland. Duulimaadkaasoo ahaa mid military, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid shacabba oo dhinac walba la doonaya, xataa shacabka reer Soomaaliland la kala jajabiyada habalhabal loo kala saarayo iyadoo lasoo adeegsanayo kuwa runtii wax magaratada ah, kuwa maratay ka maran xagga cilmiga siyaasadeed iyo xagga dhaqaalahaba, qaar aad uga maran oo dad lagu danaysan karaya reer Soomaaliland ayay inta badan dadkaasi aad u adeegsadaan. Dadkaasoo aad iyo aad u qaylo badan, u sangal badan, sidii foosta maran meel walba ka qayliya, istab kasta oo forward ama tallaabo kasta oo horumar ah ama maaragtay naxdin geliya ama dabarjab ku ah cadowga Soomaaliland, kuwaasoo aad iyo jeer ka hor yimaada. Waxaanu la soconnay maalintii dhowatoo dibeetkii ka dhacay Universal TV ee alaayiskii reer Soomaaliland ugaaskii dhamaa ee sure lagaga hor keenay gabadhii yareed ee beesha ka qaylinaysay. Waxaanu la soconnaa in alaayis kasta ama xidhiidho kasta oo ay jamhuuriyadani samayso inay ku kacaan intaan xataa huwanta traditionalka waa kuwa maartay iyagu caadiba waa cadowga Soomaaliland iyo qaar huwana oo ay xaaladu create gareyso iminka ka taagan Soomaaliland, kuwaasoo iyagu inaga dhexdeena oo yani wax walba oo wadankaasi ku dhaqaaqo kasoo horjeesada iyagoo xataa u haynin wax maaratay cadayna ama wax maaratay evidence. Haddaba naabta wadahadaladan ka dhacayay Jabuuti, inkastoo waxyaala badanna ka socdaan behind the screens ama dabadiisa ay ka socdeen, qodobadii lasoo bandhigay waad la wada socoteen. Waxaanu had iyo jeer bedelay iminka waxaan lagu hadlaya oo aad uga khalkhaliyay wadarkii Sendani siduu cabaaday ninka maaragta maamul goboleedka Majerjeeniya cabaadkii ka dhacay wadankii arkayay, isagoo kala garan waayey inuu maamulo goboleed yahay iyo inuu yahay wadan dhan. Wuxuuna isku sheegayay dalkan Puntland isagoo haya ayuu kasoo baxay social media. Taasina may ahayn waxa uu ugu talagalay, waa waxa ay ka keentay argagaxa siyaasadeed ee kaga yimid wadankaasi Jabuuti. Waxyaalaha ay wareejinayeen waxaa ka mid ahaa qolooyinka propagandada faafiya, faylasha caynkana, faylka maynu wareejinay lahayn, faylkaasi waa bluug, labada fayl la isweydaarsanayay markaa halkaasaa lagu iibiyey qadiyadii Soomaaliland. Waa hadaan idin ka yaalo, dadkan waa dadka cilmi badan, waa dadka maaragtay siyaasisan, waa dad maaragtay wadan la socda every detail ama geopolitical isbedela oo ka socda geeska Africa.
فينالك هذا سوى ذات سنة وحوية على مدى ودى كاسي شبوتي وليه هاي قرانهان آلي توسو يدو عالية واتاس وربابل دي شبوتي وعلى مدى سي ايا هاي دوا شبوتي استان سيدا قران ايا ماشاكو سورن فينالشونا عين كاس ايا هاي ينو ودى كالوو قبطي اما ماتيقرين يسرنك عين كنا ايا ودى كاسي شبوتي صدح ودنا ايا ماشي سيقيمد والصومالي لان يصوماليا ايو شبوتي كواسو كتا سنهي aya wada socodka iyo stability-ga geeska Afrika waxa yala badan oo aad iyo aad ka farxin doona heer Soomaaliland oo wad magli doonta oo aan kan siga qudhiisa waa idu ku soo socdaa hortiina ayaaba iman 2024 ka imi ka barku san kara soo bilaabmo hada wad tikir yani idu ka digaya waxa weey saaxiibada heer Soomaaliland waxa jira information salo gaibinayo la wareejinayo information-adaas had iyo jeer waxa la doonayaa inay idinkan iyo jab idu ku keenaan ina idinka idin maartay idin tushuush idin kala dhex galiyaan waxa la doonayaa in wadankeena laga abuuro ama society-geena mujtamaaceena dhexdiisa laga abuuro dad ilaaciyo fara badan oo siyaasadeed kaasi oo inta badan ay huwantu u isticmaasho xagga media media waa very powerful instrument Allah subhanahu kuwaas oo waliba adeegsanaya huwan naga inaga mid ah oo dhexdeena kuwaas oo iyagu aan qadiyad Soomaaliland aan dan kala hayn laakiin iyagu danahooda gaar ahaaneed oo ah in maartay wadankan dimo in baasha xukuumadda dinto in maartay wadankan lagu fashilmo oo ay ilaadaan dawladda ay imkaaysata ayaa ku fashilan sayse ay uga qaataan wax la ilaado political advantage arintaasna in aad iyo aad u ogaataan ayaa wanaagsan waxaan noolbahay casrigii information ka imika oo adduunyadu waxay soo martay dhowr revolution ayaa soo baxay ayaa adduun soo maray oo kaana kala duwan isbeddela waa la socoteen oo waxa ugu horeeyay kaankii maarta green revolution kala oran jiray kibera oo markii dhulka dadku ka yimaadeen landlordismka wixii loo oran jiray dhul lahaanshaha oo tii beeraha la galay oo green revolution ku adduunyada waxyaalo badan buu ka bedelay waxa ku xigay oo markii dambe yimid wixii loo oran jiray industrial revolution ama kaankii warshadaha kaas oo si ugu dhisan u noolaalo iyo lifestyle-ka adduunyada iyo horumarkeedaba wax weyn kabadelo saamay weyn ku yeeshay imika casriga ah loo lahay waxa la noolyahay xilligii loo jiray information revolution ama kaanki information ka di information ka lagaaga badiyo been lagu sheego aligoo guula soo hooyay waa yaani waa ayaan daro oo su'aal ay sida ku weyn maran ee ana jikeetirka kuwa illiterate kuwa aan opportunity u helin inay wax ka bartaan mainstream education ka adduunyada wada faafsan ee maartay meel walba gaadhay wolin ay ka saad yaad inagu badan kuwaas oo loo adeegsado caadifad qabiil caadifad shaahilnimo oo kala adigu nin tuuladiisu inta ka soo baxay aan wax allaale wax intaa dhaafsiisan galanayn dadka noocaas ah ayaa reer Soomaaliland aad loogu soo adeegsadaa horumarada iyo guulaha ay ka soo hoyneyso dhinaca maaragtay geeska Afrika hadda wadankeena meel fiican buu taagayahay waxaad leeyahay iska ilaaliya propagation-ka waxaan dhila jeenayaa sanadkan soo socda sanadka ku xiga inaad ku gaadhaan caafimaad qab iyo cimri dheer waxaan dhila jeenayaa inaad runtii meel ka soo wada jeesataan ilgaarana ku haysaan kuwa walaalka beenta ah faafinaya warbal waxay naga dhaadhicinayaan ilaah baa idinku dhaarshee waxay naga dhaadhicinayaan.